waxaan rabaa inaan idiin sheego dhallinyaro ciidankeenniyow ee dalkii hooyo ee aan ka wada nimiday ee aan u dhaaranay dalka dadka iyo diinta waatii aan ku dhaaranay saddexda da maanta duruufihiis meeshay ku sugan yihiin aadaad u ogtihiin howlaad soo qabateen waa u soo dagaalanteen qaarkiina ku dhaawacmay saaxiibo kuwiina aha ku dhintay oo aada jeceshihiin sidaasoo kale dad badan saaxiibo ah ehel ah qaraabo ah waxay galabsadeen aanay jirin ayaa cadowgu dilay qarax meel ka dhacay iyadoo iska socoto qof hooyo iska socoto suuq ka soo adeeganaysa aabba saaka shaqadiisa usoo ka lahay wiil ma intaba waad soo wada marnay kulli hal maalin ayaan intaasoo boqoloo qof aan maxaan kuraa ka sabarnay oo aan dhiiggooda iyo dhacaankooda meelay ku dhibceenna waay cadow naxariis daran oo aada iyo aada u naxariis daran oo diin aanan haba yaraatee lahayn dadnimo soomaaliyeedna iyo naxariisteedana aanay ku jirin oo midda adiga kugu jirta ee aad dalka iyo dadka aada u turaysa ee naftaada aada u huraysaah isagu aanay ku jirin nagana mid ah oo naga dhashay waay nimanka la yidhaaha shabaab waa argagixiso argagixiso soomaaliyeed ma ahan ee waa argagixiso caalami ah waa niman leh ajando caalami ay leeyihin ajando soomaaliyeed malah adduunyada qaaradaha ay muraad ka leeyihin laakiin annaga maxay naga dhigteen meeshii ay maxaan ku yihahdaa ay ka duulayeen ka kacayeen dayax gacmeedkooda meeshuu ka kacayay ayaa soomaaliya noqotay nasiib darada waxaan rabaa marka inaan idiin sheego nimankaasi magaca diinta ay ku qaraabtaan sababtay ugu qaraabtaan waa maxay waa waxa keliya ee ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka midaysan tahay ayaa ah diinta islaamka waa ku midaysanna kuma kala qaybsan reer qurac iyo reer qansax iyo inaan kala nahay waa laga yaabaa laakiin kala muslim maahay meesha dadka dhan oo xagga hadday tagaan wari adiga reer quracata aan laga dhahay oo xagga hadday tagaan wari adiga reer qansaxata aan laga lahayn oo intay fikireen ay arkeen gabaadka inuu u noqon karo waxay noqotay diinta islaamka diinta islaamka diin nabadeed oo ummaddaani ay leedahay aanay ku midaysan tahay ahayd waana dhexgaleen waxaad aragtay sameyn waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego annaga markaan waxaa naga go-an aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ii doorteen aniga oo adinkana idinku tiirsan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan allana ku tiirsan nimankaasi inaan dalka soomaaliya ka saarno ka baabi'inno ayaa annaga go-aanno ah siyaasaadkii hore ee 15 sanay jiraane 15 sano waqti yarba ah dad badan dhallinyaro badan oo adinkeedii ka mid ah aaday caruur u ahaayeen 15 sano ka hor maantana dad mas-uuliyiin ah oo u taagan muxuu ahaay dalka dadki dalkii inay daafacaan waa siyaasadii waayo aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan maxaan ku idhahday ka faa'iidaysanno oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas aan dalka ugu xoraysanno waay siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15 sano ficilka la qaadayo dagaalka la qaadayo ee la gelayahay wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay cadowgan waa maxay siyaasaddaan ka rabno maynaan dhinac u riixnaan rabnaa maynaan soo qabqabanaan rabnaa maynaan baabi'inaan rabnaa maynaan dhul gaara ka kicinno maxaan ka rabnaa cadowga siyaasaadka aan hadda kahor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan shabaab kula jirnay aasaaska u ahay kow waxaa ka ahay siyaasad la yidhaahdo xero edegeyn containment muddo kadib siyaasad kalaa la keenay la yidhaahdo shabaab hoos ha loo dhigo hala awooddiisa hoos ha loo dhigo afka qalaad lagu yidhaha waa maxay degrading awooddiisa ha la khafiifiyo hoos ha loo dhigo
iyo waxa ay qaba karaan ama ay halayn karaan siyaasad fiican ay ahayd laakiin naguma filnayn shabaabku duul xero ay degayhin soo burburi meelay jackpoint ku leeyihiin ciidamaha loo dira soo galaan kuwo kale maxaa inta dhaqaaqaan xeryo ay degan yihiin ha soo burburiyaano maxaa ka dhashay inay la qabsadaan xeradaana la burburina laba usbuuc ka bacdi xeradii horeba ka daran waa dhisan tahayba waa joogtaa meelaha jackpoint uyiil isbaar u tiilay waa la yimid cagaha lagu kala leefo waa laga tegey maalinta dambe isbaaradii inta hore ka xoog badanay aa taalo meeshii amaba laba iyo saddex noqotaa taalo sidaas daraaddeed awoodda shabaab ha la dhimo waxay ka samaysteen difaac awooddooda hal dhimo mugul yaraaba inay si kale awoodda u korsadaan inay la yimaadaan waxay ka samaysteen caqli badan muddadaas 15 sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay maalinba maalinta ka dambeysa shabaab waa sii xoogaysanayeen baadiyaha ayagoo joogo duurka lagu ereriyado yay ka yimaadeen magaalooyinkay yimaadeen maalintii ba maalinta ka dambeyso intii hore waa kasii xoog badanyihin labadaas siyaasadood iyo khibraddii laga dhaxlay markaan soo aragnay annaga go-aanaan gaarnay siyaasad cusub inaan dejinno dalka u dejinno oo ah shabaab in la tirtiro labada siyaasadood oo hore ciidan basi ku salaysnaayeen ciidan duulaayo la diriraayo shabaab noocyo kala duwan oo farsamaa dagaal isticmaalaayo mid daruun wato oo ku duqaynaayo saasay ahayd kuwa helikopter inta lagu qaado meel laga dul dejinaayo dhammaan ciidanay ahayd taasi marka waxba iskama bedelin way soconay farsamooyin cusub advanced courses adduunyo kale howlaa lasii galaa way soconay ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka shabaab waa military wa ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeen waa laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin waxaan ku daraynaa dagaalkii laa dagaalka fikirka diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanna soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayagoo kiilkayiin oo kuwa diinta sacda sheegayiin inaan dadku u sheegno beenaalayaal waaye diin ma aha waxay wadaan shaqo kuma laha diinta islaamka dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal shabaab kula dagaalamayno inaan annaga dib uga soo ceshanno narratifeka ama halhayska diinta dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee waxa khaldan ay wakiilka yihiin gacan ku dhiiglayaal inay yihiin arxanlaawayaal inay yihiin ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan maxaa naga galaa naga alqaacida iyo firkeed iyo farceed maxaa naga galaa aniga balaayadan ajnabiga iyo lasoo daldalayo soomaaliya inta la keena lagu tababaro balaayada loo adeejinayo maxaa naga galay maxaa naga khuseen maxay nagala dhexeen dalka soomaaliya muslimiinta iskale laakiin muslimiinta iskale waa kuwe muslimiinta soomaalida ahaa iskale muslim walba dalkiisuu leeyahay cid aan dalka la leenahay ma jirto dal kastoo aan tegayna nidaam iyo shuruuc dalkaasi uu leeyahay aan ku tagnaa dalkan iskamaadaan imaan intaa diyaar iska soo raacna iskama imaan shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyo aan ku nimada iyo raalli ahaansho dowladdiisa ay raalli ka tahay soomaaliyana sidaasoo kale muslimku waa imaan karaa laakiin heshiis iyo raalli ahaansho dowladda soomaaliya iyo magaca shacabka soomaaliyeed ayay ku imaan karaan nin kastoo dalkeenna imaanayo sidaas daraaddeed waa inaan nimankaas dib uga soo ceshannaa diinta ay naga xadeen waa naga xadeen waa frontiga labaad oo dagaalka oo noo jooga oo aan furayno fronti saddexaadaa jiro iyo mid afraad kan saddexaad waxa waaye tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waa kan dekadda u joogo kan baadiyaha u joogo zakada u aruuriya kan maxaanku yihaahdaa cashuuraha kale u aruuriya kan ay u bixiyaan muxuu ahaa tabarucaadka jihaadka kan u aruuriya waxaasoo dhan kuwa ka shaqeeyaay inaan gacanta ku dhigno tubooyinkaas aan soo xirno waayo
farsamadeeda iyo sida loo waxaynayo istaraatiijiyadkeeda waa noo yaalaan, waa ku dhaqaaqaynaa, waa samaynaynaa. Hadday beese waayaan, ilaan hadda waxay sameen beesadii Soomaaliya ka abuuriyaan dibadda u diraan, ka Mozambique ka dagaalama, ka Nigeria ka dagaalama, tabarucaadka Soomaaliya laga ururiya qaarkooda loo geeyaa gaar. Alqaacidada buuraha duurku jirta, lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto. Kama fakti hore waa ka imaan jirta lacag, hadda teenaal aa loo qaadaa loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xirinaa. Nimanka dagaal dhinac walba ah oo aan laysu turayn, intaas dagaal oo furanto, markaan furno albaabaan meel uga furaynaa, albaab ayaa u furaynaa. Ninkii ka tanazula mabda'a xag jirnimada ee ay aaminsan yihiin caqiidada shabaab, ninka ka tanazula inta public dadka Soomaali soo istaag yiraa aniga waa ka tanazulay, waxaasi waa khaldanaayeen. Ka tanazula inuu dhiig Soomaaliya daadiyo waa ka xumahay wixii dhacay iyo wixaan dhib geystay dadka Soomaaliyeedan. Cafis weydiisana dhiig Soomaaliyeed oo dambana daadin maayo, in la daadiyana ka shaqayn maayo hadduu yiro banaanka soo istaago. Wiil Soomaaliyeed waa noo soo noqonaa, waa naga tirsan yahay, waa nala joogaa. Wax tababar hadduu rabo, farsamo hadduu rabo, ciidanka inuu kusoo biiro hadduu rabo, yacni nolol cusub hadduu noloshaas cusubaa dowladdu ay ku saacidee, markii la hubiyo waxa uu sheegayahay inay dhabka yihiin oo uu ka tanazulay. Soo saddexdaas faranti iyo albaabkaas muxuu ahay kii toosan, kii soo noqdo, dhammaantiin dhammaantiin waa dambaawdaan. Laakiin waxa igu ku fiican kuwa dambi ka tawba keena. Soo ma ahayn xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'uun attawaabuun. Kuwa khaldama, kuwa ugu khayrka badan waa kuwa tawba keena. Ninkii tawba keena oo yiraa astaghfirullah, wixii horena layga cafiyo ilaahay na iga cafiyo, una noqo maayo yiraa wiilkeenna waay. Waa xaqiijinaynaa waxa uu noo sheegay inay dhabka yihiin, kadibna wiil Soomaaliyeedoo sharaf loo noo ahaanayo, mana la duleynaayo, mana la dulminaayo, mana la takoorayo. Mashruucaas sidaas ah. Shabaab marka dambe haddii ay shabaab ahaan caqiidadeed bis waa dhammaaday, shabaab albaabiisa xilinaa raan ay wada yiraahdaan ahlan wasahlan, waa lala fadhiisanaa. Laakiin inta uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahay ee xagjirnimada leh, ee digdaadinta leh, ee diinka been sheegidda leh, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda leh, ee maxaan ku yiraahdaa dhoofinta argagaxa iyo balaayada iyo waxa leh, annagu waxaan qaadanay Soomaaliya heshiis ah dhexdeeda, dunidana heshiis la'ah. Annagu inaan heshiinaan rabnaa, dunidana inaan la heshiinaan rabnaa, ee ka ogolaanmayna wiil yaroo shabaaba inuu qarax inta u qaado oo maxaan ku yiraahdaa adduunyada kala geeya qarxiyo, ma ka ogolaadayo. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro waxaas adiga caarad u ah waranku, haddaanu caarad fiiqan wax ku dura lahayn miyuu wax duri karaa? Waxba ma duri karaa. Soomaa hadduu gumaarayo sidaa yahay maanta dhan jug burus waay, waran maaha. Buruskan meel ku fiican yahay, warankan meel ku fiican yahay, laakiin waranku waxbuu duraa, caaradda wax ku duraa. Hadduu leeyahay caaraddaas fiiqan uu leeyahay, ayuu wax ku duraa. Idinka caaraddii ah in shabaab la defeat gareeyo oo shabaab la jabiyo, la hanjabiyo, la qabjabiyo, boqolkiiba 70 dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin miyiga, xoolaha ay helaan in badan oo kamid waxay ka helaan miyiga. Dhalinyarada ay qortaan oo maalin walba rekruut gareystaan waxay ka helaan in badan oo kamid miyiga ka helaan. Idinka waay tababarka adag oo dhibka badan iyo culayska iyo nolosha adag waxaad u soo maraysan waxay ahayde noloshaas adag ee miyiga ka jirta, inaad u bareertaan ood buraashada intaad biyo ku shubataan aad ka daba lugaysaan shabaab, ilaa shabaab waa lugayaa beebayaal ma wato. Markuu xer isugu tago, meel isugu tago, soo duulayo ama xero weyn uu degan yahay, qalab kasta waa loo qaadanaya, waa la aadayaa. Laakiin midka aan sheegaya sakada abuurinayo iyo kan wiilka dugsi qur-aanka meel ku dhigtay inta u taga, maxaan ku raadahay
soo rikuud garanaya soo qorayaa waa lugaynaya laga daba lugay u baahay buraashad inta biyo looga daba shubto la daba kacay u baahay inta uu jooga liira dhalinyaro aad iyo aad ayaad mar kale idiin hambalyaynaya idinku mahad celinaya idiin bogaadinaya idiinna sugaynaa kulli foolkaa gacanta noo saaran tahay goormay soo noqdoonaa waxaasoo dhan marka guul waxaa la yidhaa guul sideedaba ninkii horliyaa hela ninkii isku daya inuu guulaysto ninkaas unbaa guul haddaadan isku dayin inaad marka horeba aad guulaysato guulaysan maysid laakiin guul ninkii horliyaa hela horaa loo yiri annaga waxaa naga go-an inaan horlinno rajada inaan helna aana aadaynoo weynta inaan guulaysanayna laakiin laakiin inaan guulaysanno ciidan ahaan hal shardi ay leedahay shardigaas markii la helo ka bacdiya waxa kale qoray ha la helo rasaas ha la helo raashin la cuno ha la helo shidaal oo muxuu baabuurka lagu shubto ha la helo baabuur tekhnika ha la helo beeba ha la helo waxaas ha la helo kabacdii imaanaya kabacdi hal wax oo waxaa jiro wax kasta beeba kasta iyo taangi kasta iyo dayaarad kastood haysato halkaas wax hadduu kaa maqan yahay weligaa guul ma gaarisa halkaas waa maxay disibliin haddaadan disibliin lahayn hubka ugu casrisan ee gaashaanbuurta naataysta haddii lagu siiyo shabaab hartuuna kama kici kartid why because adigaaba muxuu ahay aan aaba isdirirsan oo dhexdeeda isxagal gaadaya oo iswaxaynaya maxaad cadow iska celisaa soomaalida qaarkeed waxay ku maamaadaa uurkooliya ugaarsada dadku ku ugaaratada xilliyada abaaraha weliba dhibaatooyin badan jira hadda oo kale yaa la ugaarsadaa xilliyada aaranka xoolihii caana dhalayo ayagiyaa muxuu hilible waa beerayaa baxay badarkiyaa bakaaran ugaarta baahi looma qabo lama ugaarsado lama aado laakiin xilliyada abaaruhu ay yimaadaan duruufaha adag ay yimaadaan waa ugaara la raadsada marka jamaacada suraaca waxaa la yidhaha marka uurkooliya ugaarsan uurkooliya ugaarsan waa maxay dadkaas waxay aaminsan yihiin oo aanay waay arag u arkeen haddii aanay isku niyad furnayn oo isku calool fayoobeen oo mid col la yahay oo xagalgaadayo oo ugaarta iyo hortaahilinkan ay ku jirto ugaarta haddii lasoo helo waa la wada qalanayaa ilbahana waa la wada cunayaa laakiin nimaa wuxuu qabaa amaad adigu inta soo hesha hadhow aad ha ama keligaaba aad hadhow ula baxdaa gooni qalbigii ugu jirtaa waxaa la yidhaha ugaar lama helayo waxay ku leeyihin waa fact waa xaqiiqo lasoo tijaabiyay ugaar lama soo helayo ama inta dhaawacantay baxsanay ama inta ku dhacday dhimanay baktinay adoon gaarin marka lama helo marka waxay yidhahdaa marka la ugaarsana waa laisu yimaadaa waxaa la yidhaahdaa haye yaa wax isu qaba yaa isqaninsan yaa wax ka dhexeeyaan waa laisu sheegaa waa la iscafiyaa maxaan ku yidhahdaa gacantaa la isa saaraa waa la wada ducaystaa markaas kadibaa la baxaa ugaarta la doontaa warcada waa markaan aadayno rabna inaan wajahno haddaan isxagal gaadayno oo kanyuu guulaysanin magac uu yeeranaya ka dhowr magaca isleena oo aan leeyahay ka waaba ku dhibiyey adoo asoo gacantaada ku dhimanin hadhintee horta bal inta u bannay meeshaan ku bannay oo kuwani waa kuwii sidaas ahaayo maalin hebel saa idiin fiiriya haddaad tihiin jamaaca meel ma tegeen ma guulaysanayn hal hadafaa leedihiin isku jufo maahidiin isku qabiil maahidiin reer hebelnimo meeshan kumaydaan imaanin cid imaan karta maa jirto reer hebel inta isku tagay wiilashooda akademiyadan usoo dirsan karaan ya magaca ummadda soomaaliyeeda meesha xasan sheekhna idima keeni kara xataa jidkaas muxuu ahay bil ka hor ankaaraan dhinac iska fadhiyaan muxuu ahay safiirka meel kafeteria intaan ku kulanaanshaha iskala cabayan iskala sheekaysanay no one anoo qofna ahayn
dowladda turkiga inta warqad u qoro saan isaanana loo yeelo ama saan isaanana ma dhigi karin. Laakiin maanta maxaan ku ahay magaca ummadda soomaaliyeedan ku ahay madaxweynaha yimiday inta uu orod kadaba kabash kabashley soo dhaweey waxay madaxweynaha kale la fadhiisay dhegaysta maxaa rabtiinde kan waa dhiba kan idinma sii karo kanaan isiinayna kana idinka rabnaa idinku kan ika noo yeela nala leeyah magaca ummadda soomaaliyeedana lagu leeyahay haybadda ummadda soomaaliyeedana lagu leeyahay waxa aad meeshaan ku joogtaan magacaas iyo haybadaas waaye maxaa la rabaa inaad sii xoojisa aad kor usii qaadaana la rabaa uma qaadi kartaan haddaa ishaysataan uma qaadi kartaan haddaa taliya unugaaga iyo taliya kooxdaada iyo maxaan kuda taliya horintaada iyo waxaaga adan awaamirtiisa yeelin xataa haddii uu taliyahaagu uu kaa khaldan yahay maalintaas waa bin aadan si un ay wax ka noqdaan oo amar khaldan ama wax aa ku sii xata inaad inta qaadato ka tagto maalin la degan yahay aad u timaado tiraa taliya aniga shar sidaan ay tiri saana sax iguma ahayn xataa waa daw laakiin war naga tag wara khalad waxaad noo sheegaysid haddaad tiri hala xira asigana uu ku jiraa damaajka meeshaas ka dhacay weligaa waa ku daba joogaa qaanuunka waxaa loo sameeyey in lagu kala badbaado inaan la kala cuqdadoobin gartu gacmala aanay geed kugu xirtaa soo soomaalida ma dhihi jirin asoo xoog loo meel taaganaa afar odayo waayeel sideetan jira waa gar daran yahay geedkaas lagu xiray inta tiraayo aa la wadaa geedka lagu xiray waa baadiyaha markaan joogin yaa inta la wadaa geed lagu xiray jiray markaasaa maxaa la jiray reerka owlka reerka u dhaansadana laga gowraca la dhihi jiray aasaa la dhihi jiray asiga soo qabo inta loo diro oo isagu keeno inta ku dabar la yiraa yaa gowraca la dhihi jiray waay waa gar daran yahay isaguna inuu gar daranyo ku qancay waa yeelaya qaanuunkii haddii miyiga markaa joognaan saa u dhaqmi jirnay magaalada iyo nolosha casriga maanta qaanuunkii ayaa saas nagu ah waa inuu geed nagu xiraa aqbalnaa xeradaas markaa soo gashid xeradaas xeeray leedahay military discipline la yiraa xeerka dharay laf geli weyday laf dhari geli weyday ma maqli jirta laf dhari geli weyday dhinacay ciriin ka tahay haddaad qaanuunkii marka inaad xeradii ciidankiina inaad ahaato oo aad haybaddii ciidnimada aad haysato nidaamkii ciidankana inaad u hoggaansato aadan rabin laf dhari geli weydo dhinac ciriinka aad tahay waxaan rabaa dhallinyaro farsamo waa barateen dagaal waa taqaanaan meel kastoo laysugu tago waxaa laydinku ammaanayaa waa dad firfircoon haddaa la yidhaahay toban daqiiqa ka horaan dhehe waa niman firfircoon karti badan aad iyo aad muxuu ahay u dhifoon yacnii siday u muuqdaan iyo kartidooda aan islahayn haddaa hal saac la iisoo kiin ammaanaya waa ammaanantihiin dhiirranaantaa laydinku sheegaa niman ajnabi hadda kor waxay yidhaahdeen tababarayaal ahay xamar soomaaliya joogay ciidamay tababareena marka maalina intayso shaqadee dhamaata waa baxay ciidama waa warsad waxaa yidhi ii warrama ka warrama wiilashaan aada tababaraysad reer madaxweyne annaga afghanistan aan kasoo shaqaynay oon ciidan badan kusoo tababarnay lana soo dagaalanay wiilash soomaalidana waa tababarnay fieldigana waa la tagnay dagaalan la galnay afghanistan waxay dhahday saad u joogtaad dhinacaadad ka weyni waa laga kala carara asa afartiinni ajnabiga ahayd oo meesha kusoo hartaad is arkaysaa laakiin wiilasha soomaalida ah waa kala celin wara dhaawac inaa yaraanaya shantan ha baxde ama tobankana aad jooga adi kahara kala hara kala fogaada waa kala celinaysaa u dhah waa geesiyaal dagaalka muxuu ahay kama cabsadaan waa firfircoon yihiin oo ma daalaan dhallinyaro waxaan rabnaa annaga dad muslimiin ahanah laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah qof walba oo haddii lagu dhawaaqo saasuu salliga una soo boodaya ama muxuu u dhammaystirayaa shahaadada haddana wax oo agsiga u samaynaya wax agsiga ah oo waxaas uu ku dhawaaqi kasoo horjeedu samaynaya waxaan rabaa warnimayahow haddii dhiiggeenna qaaliga ah qiimaha aan u bixinayno waxa u dhigma inaan helno haddaan rabo
oo sharaf iyo karaamo adduunyo iyo mid aakhiro oo fiican ah aan dhowrsanaano xumaanta aan ka dhowrsanaano dhowrsanaantana aan ka bilaawno disbiliinka aan ka bilaawno wiilashaydii inaad salaada dukataan waxay tilmaamay muslim toosan inaad tahay ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala aniga iyo addoonkayga xarigga isukaan xira waa salaada ninkii salaada gooyo xarigga isukaan xiraya ayuu gooyay maala soo qaada salaada laakiin wax badan oo kala sidaas salaada rabbigii dukada oo alla ku xirnaada oo koos fiican iyo qadiyad fiicana u taagantahay haddaad ku dhimato ayadaad waxa janno lagu tago ugu horreeya ka mid tahay laakiin kuwii kaloo naarta lagu tegayay ha barbar dhigin toosnaanta meesha ka bilaaba ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa wiilashayda maanta wixii ka dambeeya kuwo badan oo waxaan aad u garanaya ama aan qiyaasaya xufaad oo qur-aanka yaqaano diinta yaqaano maxaan ku idhahdaa inay idinka mid yihiin intan oo dhallinyaro oo soomaaliya isku timiday inay ku jiraan waa hubaa qaar diinta yaqaano war kuwa diinta yaqaano oo kuwa kale walaalihiin la hadla kuwa muxuu ahaay fursad aan u helin wax badan oo ka mid a diinta inay bartaano walaalka yaqaana ka dhigayso waa cilmi adduunyadana ku anfacaya aqal adduunyadana sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu ku yeelaya aakhirana muxuu ahaay jannadu ku geynaya 10 sano markaan jiray oon dugsiga qur-aanka dhiganayay oon qur-aanka dhammeeyey ayaa salaada la baray qur-aankii xifdintiisii wixiisi aan ku jiray mugaan ka baxay markaasaa la ii bilaabay safinatu salaam salaadaa la ii baray dhallinyaro iska taqaanaa off and on laakiin xusuusta aan xusuusta waxay tahay 15 sano markaan gaaray oo waa qaan gaartay la ii yiri salaad la-aan ma ahaanin walaxan fiicnaan ahayna kama qaadin maal qabeen ma ahay daaro badan malihi wax badanoo layga dhaxlaon hadda haddaan maanta dhintaan leeyahay malaha laakiin maalinna irsaaqada ciriiri igama gelin reerka maanta maxay cunayaan weli kama fikirin macalin iskoolan kasoo bilaabay profession ilaa maanta madaxweyne ahay maxaa ilmahaagu caawa maanta maxaa siinaysaa ima soo marin wixii xataa duruufo adag dalka ay soo mariyeen ilaahay irsaaqada iguma dhimin laakiin maal qabeen maayo anna maal kamaba danayn jirinba lacag haddaan xoogaa helana meelaha inta dhigtaan ilmeyga wax ku bari jiray ilmo kaloo maxaan ku iraahdaay qaraabaa ama deris ah ama agoon ahaan yaan ku kaalmay jiray haddaan helana maal qabeen maahi hanti badanoo meel ii taallaay ma jirto qoyskeyga istanbul apartment isku malaha nairobin apartment isku malaha aniga iyo waxaan dhalay iyo xaasaskeyga midna adigoo og dad yaryar oo dhaqaalahooda uu aad iyo aad iyo dakhliga soo gala yaryahay inay apartments meel walba iyo daar uga dhisan yihiin war walaalayaal waxa wax ugu fiican intaas waay irsaaqada ilaah ballan qaaday si fiican haddaad ku raadisana iyadoo sahlanaad yari wiilashaydiyo qofka bini-aadamka wax uu hadiyad ahaan u bixiyo naftiisa ugu weyn wax nafta ka qaalisan oo la bixiyahay ma jiraan taasaa diyaar la tahay inaad bixiso war waxa kaa gagaraafaynaya oo kooskaas iyo qadiyadaas xoogga badanna iyo naftii hurinimadaas xoogga badanna waxa kaa celceladaynaya yarkaa ka imo salaada waa waana dukada waxaan idinka rabaa khayr badan allah idin siiyo waa mahadsantihiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado tababarka aad soo gasheenoon arkayna waa ku faraxsanahay tababar aad iyo aad u sarreeyo macno leh hanti badan ay ku baxday effort badan iyo dhidid badan uu ku baxay waaye inaad ka mira dhalisaanaan rabnaa waa idinku faanaynaa markaad soo noqotaan dalka timaadaan dhowaan haddii alla yiraa xaggana waa ku kulmi doonaa waa idila joogna frontigaan idila joogaa ilaahay idinkiis ha noolaato soomaaliya Yeah,
guuleysta adi kana maasha allah qaar iyo guula idin rajaynaya haddii aan la yiraa waxaa noo ballana goobaha dagaalka iyo dalkii inaan ka xorayna cadowga haddii aan la yiraa halhayskiina halays fiican waaye waana ka dhabaynaynaa guusha annagaa leh aada u maasatiin labo saddex ha noolaato.